ciyaalkeena waa 11 years iyo 7 years old, 11 sano iyo waxay jiraan 7 sano. Marka maxaa la dhahaa, waqtigii hore dadkii la soo saaray kumay jirin tallaalka, haddeertaan ilmihii waa ka dhaadhicine. Wax badan anakana research aan suubinay inaa ma aragta tallaalka uu yahay macnaha wax fiican oo ilmihii aan side effect u leen. Aniga caruurtaan dhalay da'doodu waxay ka bilaabataa 8 jir ilaa 15 jir, 4 ciyaal baan maaragtay dhalay. Alxamdulilah, waxaan dareemay caruurtee markaan la tashtay ogolaashada ay ogolaadeen tallaalka inay qaataan. Markii ugu horreysay waxaa maaragtay caruurta waaweyn oo da'doodu 12 jir ilaa 18 jirkii loo bilaabay, taasay tan ka faa'iidaysanay. Gadaalna waxaan ka faa'iidaysanay caruurta yaryar oo loogu talagalay da'doodu 5 jir ilaa 11 jirka, dartan tallaalka socdo. Taasaytana wax dhib aan kala kulannay ma jirto. Wiilkaygu waa 9 jir, waxaana go'aansaday inaan hadda vaksiinkii ballan baan u qabtay inaan siiyo mar haddii warwarkii COVID-19 uuna dhammaanayn, uu iskuulkiina mar walba ku soo laabanayo, waxbarashadiina aynu u hakanayn. Marka waxaanu go'aansanay anigu reer ahaan inaan caruurtayada vaksiinka siino insha allah. Aniga hooya ahay, waxaan leeyahay caruur da'dooda tahay 9 sano oo 10 sano kusii socda, 2 caruura. Hadda tallaalkii markuu soo baxay waa siiyey kii koowaad, waana ku wada farxnay. Iyaga xitaa way sugayeen, sababtoo ah iskuulkoodii iyo noloshoodii caadiga ahayd inay ku noqdaan bay rabeen. Dhib badan kama soo gaarin taga tallaalkii koowaad. Meeshii laga tallaalay maalintii ugu horreysay xanuuntay, wax fiibar ah iyo wax qandho qabatay ma laha. Kii labaad baan sugaynaa hadda wiiga dambe insha allah, waxaan rajaynaynaa isagana inay noo hagaagto. Haa, aniga waxaa ii joogta 5 caruur ah. Midka ugu weyn waa 12 jir, sidoo kale gabadheeda waa 9 jir, gabadheeda kalena waa 5 jir. Saddexdaba tallaalku way qaateen. Waxaa sidoo kale iskuullada gobolka Minnesota maalin walba ay warinayaan in caruurta yaryar uu ku dhacayo xanuunkani COVID-19, isla markaana caruur fara badan ay khatar u galeen arrintaasi. Dhakhaatiirta waxay advise gareysaan raacnay, CDC waxay qortaan raacnay, ciyaalka waxaan bilownay inaan iskuulka ka joojino, guriga wax lagu baro. Wixii alla wixii loo baahnaa oo ahaa cudurkan sida si yalaan lahaa waan sameynay. Ilmihii waxbarashadoodii xitaa hoose u dhacday, maaragtay activity-gii noloshii cabsi badan ee ilmihii inay ku noolaadaan, oo waxay jecel yihiin inaa banaan la aado, la soo dheelo. Xataa haddaan aan ciyaalka banaanka u wadeyno, dadkii oo dhan banaanka joogaan, dadka qaarkood ma ogola inay maaska xirtaan. Ayaga xitaa cabsi waxaa ku abuurantay inay ma aragtay macnaha anti-social ay noqdeen ilmihii. Xitaa 2 sano lasoo dhaafay waxay ahayd 2 sano oo adag, oo marxalo adag aan soo marnay. Waxbarashada caruurteena maaragtay hoos bay u dhacday xilligaaseto adkaa. Waxaan ognahay marxaladaasaan ka soo gudubnay hadda iskoolada dib in loogu laabtay sanad dugsiyeedka hadda bilowday aan ku jirno. Sidoo kale waad dareemi kartaa oo iskoolkii markii lagu dhaco cunugaad waxaa laga helay COVID-19, iskoolkii dhan baa maaragtay 10 casho guriga la sii joogaysaa. Alxamdulilah, meeshii aan soo marnay maanta meeshaan joogno kala duwan tahay. Waxbarashadana waxaa weeyey maaragtay asaaska nolosha. Qoysaska Soomaaliyeed, siiba kuwa caruurta leh, caruurta iskuulka tagta, waxaan kula talin lahaa in tallaalka ay qaataan. Waan ogahay warwar badan baa ka jira iyo iska shaki baa ka jira in caruurtu tallaalkan ay u diyaarsan yahay. Laakiin anigu markaan si fiican baaritaankii iyo hadda muddo intii la qaadanayaan si fiican u dasray, reeraha waan kula talin lahaa. Waayo waxaa weeyaan dee iskuulkii caruurihii maalin walba waa email baa lasoo dirayaa, iskuulkii buu ku fidayaa muxuu ahaa cudurkii. Dhakhtar ahaan waxaan dadka ku gubaabin lahaa, especially dadka leh caruurta 5 sano iyo wixii ka weyn, inay tallaalka qaataan. Tallaalka COVID-19 waa safe, daraasado badan, trials badan buu soo maray. Ma ahan tallaal la iska ogolaaday oo dadka lagu tijaabinayo, waa la soo darsay. Waa safe, side effect badan ma laha, kista yaruu leeyahayna waa lagu micneeyey.
هذا سيفي عن قفكي أو فهم سنين ها أطلق ضدك خبرة له أو فهم سن هلاو معنى قفكي وح آخرين قانها آخرية أمريكا مليون سعدون كورن قاتي وح نبقى كم إيمانين مركزي عرورتي أو سيسيف إسكول قاضي أوديكتان إسن يجن عذر أوكينين أو ضدك ووينا إسن جروب أوكينين وح كوانين لها إن عرورت لتلالو ضدك ووين إن استلالان بقدين إن إسكير حق تلالك أو أن لجيسن وحيابها عن سوشيال ميديا السوق اللي خرافات كام بنت ضد كل جوه رجينا يلاقي عبسينا تلالك عذرك كحن تلالك وعذرك ضد كبد بادية وحنا ربع ضدك إنا أجدان حتى هادو صيف عذرك كوجود عق وحديك كرت وح long term complication له لبعت جدالك إيمان كرت سيد دال فرب بدن مرقي حنون في جيران تهذو كحماتة لبعت بدن جرسين كرع عذرك وحاسدو كلا عن أشي جيا والدين تصوماليات إن أي عرور تودا تلالان سيدا عن كور غبنا حنون كوفيد 19 وحاو سوين وغسو لبك علي عالمك دارا حان قبل كاين منسوطا وحانا باللوضي حلق خبوبها وغد أركيسان برفك وحما عيا دعيا وحان إذن كورادة دار ميا إن القادتان تلالك كوفيد 19 سيدو كلا عد عرور تينا نسيسان سيان أوغا قدب عذر كان ومسؤوليات كل جين نصارا ماها واحد خاتير kaliya ku eg waa mas'uuliyad adduunka oo dhan kulligeena wada saaran si aan uga gudubno oo nolosheena caadiga ahayn u galno hadii Ilaahay idmi insha Allah.